hooyo Faadumo Maxamed Yuusuf Shide oo wiilkeeda muddo badan magafa ku haysto dalka Liibiya ayaa fariin u dirtay shacabka reer Soomaaliland iyo xukuumadda. Hooyo Faadumo Maxamed Shide ayaa sheegtay in wiilkeeda oo muddo dheer ka maqnaa isla markaana aanay ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa waxa ay sheegtay inay ka aragtay ama ka daawatay TV-yada. Sidoo kalena waxay hooyadana sheegtay inay waqtiga ay aragtay inankeeda oo dhibaataysan isla markaana cadow gacanta ugu jira ay ka gooday cuntadii, sidoo kalena aanay hurdo is arag. Hooyo Faadumo Maxamed Yuusuf Shide oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi: magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Maxamed Yuusuf Shide. Marka waxaan ka yimid geed ballaad, islaanii hooyo jilicsan baan hayay, 9 caruur igu weynaa. Waxaan daawaday intaa TV damihii baan ahayn, TV-gii lasoo dhigay baan daawaday. Baasadeegii igu weyn weyday walaalkan TV-da ka daawaday, habeenkii ma seexdo, daraartina wax ma cuno, dhibaatadaas ay haysataa. Maradaasaan ku xansheeraa, hantidaydii waa la iibiyey, dhexdaa marada iga xidhantay waxa weeyaan fiisiyohan daawaday, ayaan qaracmay, intaasaasaa ii guurtay, habeen iyo dharaar waa ii oohin, madax uu iskaga dhaafay, waxaan doonay wax layga qabto. Saasay dhibtaas ii haysataa, inankiina halkaas cisho walba lasoo qaraacaya, u qaaqday isoo hayaa, de waxaa layga qabtaan leeya walaalayaal, in haddii dhalay layga soo saaraan doonayaa, halkaa iga soo dhawaaqayo, kuwii kaloo la raro bannaan yaalla. Walaalayaa taasay haysataa, hantidaydii waa la iibiyey, 8 caruur ah, imika boosada waa layga raraya ka guur baa la yidhi, imika caruurta intaan ka soo maqnaa, meelaha socsocday, waxaa ku dhacday lafagarac, muslimkii Ilaahay baa u baxay oo qaaday. Aabood wuu xanuunsanayaa, waa nin xanuunsanaya oo dibad meera oo iska dhibaataysan oo Ilaahay mooyaanaan cid ogeyn. De saasaan ahay, waxaan ka doonayaa dadweynaha, waxaan ka doonayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu gargaaro. De maxaa dadku ay go'a iska cayd dadka miyigu, 2 saac baad leedahay, 2 saac waan iibiyey, dunyana ma hayo, inankiina ma hayo, caradii aan hadalnayo firfirlaana ma hayo, cid laan Allah dhibtaasaan qabaa. Waxaan doonayaa dadweynaha wixii ay shahaadanayaan laalaalaa maxamed rasuulullaah, walaalayaa dhibtaas ay haysata in la isoo gargaaro oo ilmaha yaree saa u dhibaataysan la iga soo saaro oo la isoo celiyo ayaan doonayaa walaalayaa. Yaan ka codsanayaa ummadda islaamka ilaa iyagana ha ku ridin oo ha raarin, ilmaha ogana ilaa halka ha gelin. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, Gabi.